dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay laba maleeshiya beeleed oo hubeysan ayaa waxay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada dhowsamareeb meel qiyaastii 50 kilomitir u jirta deegaano lagu kala magacaabo baalle iyo shuuriyajiga ayaa wararku waxay sheegayaan in labada maleeshiya beeleed ay isku hor fadhiyaan waxaana laga cabsi qabaa dagaal dhexmara wararku waxay xaqiijinayaan in labada dhinac ay heleen gurmadyo xoogan xiisadan ayaa wararku waxay sheegayaan inay salka ku hayso dhul daaqsimeed ceelal biyoodyo iyo sidoo kale dilalka aanooyin qabiil oo hore u soo jiray shalay gelinkii dambe mid ka mid a maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay burburiyeen laba ceel biyood oo ku yaallay deegaan lagu magacaabo shuuriyajige waxaana intaa kadib maleeshiyaadkii kale ay ka caroodeen kuwaas oo wacad ku maray inay weerari doonaan maleeshiyaadka kale ugaas faahiye ugaas axmed oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka gobolka gelgeduud ayaa goor dhow shabeel looga warramay xiisadda saaka ka taagan gelgeduud halkaa waxaa goor tagay runtii ciidanka milatariga oo aad u ammaanayo kaalinta ay ka jirtay 2020-aad habeen horena sidaad maqasheen baraago ayaa la gubay maalinta arrandaleedna kuwa ayaa la gubay kale marka waxaan leenahay dalku waa dalkeenna dadkuna waa dadkeennii awalay la leenay waxba lagu laayayaan loogu dari in runtii la sameeyo in baraagihii magaadii ay wax ku soo jireen ay ku noolaayeen laga gubo marka waxaan leenahay hadalka waan ognahay dad baa gadaal ka taagan ka sugaya dadka ilaahay dadkan iyo dalkan ku shalladay oo gadaal ka taagan oo rabaa inay meesha dadka dagaalka ku qasbaya dadkan dad dagaal raba maahan marka waxaan leenahay waa u hambalyeynaya 2020-aad iyo gacanta runtii ka geliseen waxaan leenahay waa in ka gaarto ilaahay subxaana wa tacaala maada ka gaarto marka hore marka labaadna waxaan leenahay 2020-aad mahadaha ka gaarto waxaan leeyahay dadku waa wax magarato waa deegaankeennii waa dalkeennii waa dad soomaaliyeed waa dal soomaaliyeed arrintaa waxaan leeyahay sidaa ugu taagnaada kuwa baraagaha ku bayana waxaan leeyahay war dadkaa baraagaha laga gub waa noloshii ugu dambeyda oo noloshii ku dambeyda diinkii la waayo waa la dhibanaya marka waxaan leeyay waa noloshii ugu dambeyda meesha deegaanka iyo culamaawadiinka iyo ururada bulshada iyo maamul ciidamada boliiska ayay kuna hakaabeen qaybta 2020-aad sidaa hadda dadka shalay loo xirxiray kuwii horena in loo soo xirxiro dhibaatooyinkiisa sidoo kale baraagaha u gubay kuwa dambena sidaas loo qabto loo xirxiro maamulka galmudug ayaa tiro dhowr jeera waxa uu wacad ku maray inay la xisaabtami doonaan shakhsiyaadka gadaal ka taagan dagaal beeleedkan oo tiro dhowr jeera ka dhacay duleedka magaalada dhowsamareeb ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-4 gees